حكومتها سومااليلان ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in sida ugu dhaqsaha badan loo sii deynayo markabkii hubka CDF si Shakir ee dhawaan lagu qabtay tagada magaalada Berbera. Sidaasna waxa maanta warfadeeyayna uu xaqiijiyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Maxamed Biixi Yoonis oo sheegay in hubkaasi markabkaasi sida ay sheegtay dawladda dalkaasi Suudaan isla markaana madaxweynaha dalkaasi uu kala soo xidhiidhay xukuumadda Soomaaliland. markabkaasi wuu soo galay sidii wasiirka daaxiliga uu ku sheegay warka fiican idin ka siiyay wuxuu siday hub hubkii waanu aragnay waanu qabannay mas'uuliyad buu iska saartay wasaaradda daaxiliga iyo sirdoonkeena iyo dawladdeenu waxay soo xaqiijisay warku sidoo ahaa iyo dhabtu sidoo ahayd markaanu ku kalsoonaanay warkii xaqiiqda ahaa waxaa la soo xiriiray dawladda Soomaaliland madaxweynaha dawladda Suudaan waxaanu xaqiijinay inuu markabkaasi ku socday أبو ظبي هي معرض كذا هذا قشان إنترنت كويك تان أي بي إكس 2015 وأركي تون تان مر كانوا حقيقيني هو بيني يو إن كي هاي دي عالم كوش هجني أيده أكسون تين تعيده في ربطان أو عن مناسب هاي لقش هجاي وحنا قوسني مدحويني هي نص حقيقي إنه مركب سداد أيتم وكل كده سن سداي هاي معرض كان كوس عضو dowladdi Abu Dhabi macrad xiraan la soo xiriirnay la soo xiriireen inuu war sugan u soo helay wasiirada daaxiligeenii oo xaqiiqsiye wasiirada daaxiligeenii madaxweynaha Soomaaliland wuxuu goostay inuu tixgeliyo warqadii uu madaxweynaha Umar al-Bashir soo diray sida awgeed baan ku fasaxnay waa dowlad aan walaalnahay jaarnahay asxaabnahay ilaaqaas faa'iid badan naga dhaxayaan arday badan oo reer Soomaaliland jaamacadooda ku bartaan ilaaqaad weyn aanu la leenahay markaanu markaa ku qanacnay warqadii madaxweynaha oo madaxweynaheenu arkay ee dawladda Soomaaliland aragtay uu soo xaqiijiyay wasiirada daaxiligeenu waxaanu goosanay inaan markabkiisa deyno dawladda Suudaan way soo cadeysay dawladda Soomaalilandna waxa u dhaqantay sida caalamka iyo dawladaheeda ma nihin island yar meel gaar ah ku yaalla beesha caalamkeenu ka mid nahay markaanu la xiriirnay aanu sirtoonkaygii iyo wasaaraddeenni daaxiliga iyo puliiskeenni iyo ciidankeenni coastal guardku يقولون كان الدكتور حقيقي يعني information كي يدون هلا يعني صح ها مدحوني هنا نص قري وحنا نقصنا إن أنا نسيت زينه وحنا نقصنا إن أنا كقنا عناي وركان الأساسية سديت أي تمو كلا كده سبع هاين وحنا نعمسنا هنا حاجة كوس عطي أرجعنا ساسو كل ماضي جست كلا نمر وربانت وحكة ودسي محمد بيح يونس وسير كوسارة دارمها دبده سماري لان إن الحكومة كهانا عفيان لعات الجناح هذا اللي جوس يرجع مركب كاسي أي وحيري دن عن ولا ولا نهاي أو شارين ما نقدر حيسا هاي كنا حيوان وخلافني وانو سيدينينا وانو بحيا وانا ما سنتي